marka meesha horta meeshaana shaqo badan bay inagaga baahan tahay bal horta taanaha laga shaqeeyo. Meesha saddexaad oo participationka uu ka imaanayo waa in ururo siyaasadeed la gala waayo. Mujtamac waxaa noqonay ceeb ay ka tahay dadka inay xisbi galaan, laakiin sharaf ay u tahay dadku inay reer hebel yihiin oo lagu aqoonsado, oo qofka la yidhaahdo meeshaas aniga waxaan ahay reer hebel in lagu aqoonsado inaysan dhib lahayn, laakiin aniga waxaan ka tirsanahay xisbi hebel oo dadkaa soomaaliyeed iyo ra'yigaasaan qabaa ay ceeb tahay mararka qaar oo qofka uu la gabanayo oo uusan sheegi karin. Xisbiyadaa naftooda marka waana laga dhawaajiyey ka qaybgalka siyaasadeed inay xoojiyaan iyaga dhexdooda nidaamkooda dimuqraadiyadeed, nidaamkooda isdoorasho meeshaa in la keeno. Kadib waa noo sahlanaan doontaa marka in ka qaybgalka siyaasadeed la soo gaarsiiyo meesha aan rabo. Ugu dambeyntii waxaan nahay bulsho 30 sano dowlad xumo kusoo nooleed. Waa ku faraxsanahay saaxiibka Xildhibaan Cabdi Hadaayo wuxuu ka sheekeeyey bulshada in oo la kicin jiray oo la sameyn jiray oo saasoo kaleeta. Iskuulka intaan dhiganayay iyo intaan meesha kusoo jiray weligay ma arag meel ururka ardayda iskuulka ama ardayda xataa ay isku dooranayso, ma aanan soo arag, nalamaba barin maba soo ma garan, nalama soo barin ra'yigeena inaan muujino, nalama soo barin inaan hadalo, nalama soo barin. Marka wax badan oo waxyaabahaas ka mid a haddaanan ka shaqaynin oo aan dhahna meesha korole usoo boodaynaa, inaan bootintaas ku gaari waa inaan ka yaabaya, kadibna niyadjab uu nagu dhaco. Ugu dambeyntii bulshadaas marka dhibka uu kusoo dhacay, dagaalka sokeeya uu kusoo dhacay, qaxa iyo mashaakilka uu kusoo dhacay, marka ay rabto tallaabo siyaasadeed oo weyn inay qaado, waa in tallaabadaas qunyar socodnimo lagu qaado, waa in gradual lagu qaado. Shalay meelaan joognay, meeshii aan joognay meel ka fiican maanta inaan tagno waayo. Waxaan soo marnay hal oday oo hotel fadhiyo ama meel la geeyey oo 5-6 Xildhibaan soo qoraya. Waxaan soo marnay deegaanadii inta la geeyey kuraastii 1001 la sameynaa. Hadda waxaan joognaa dadka shacabka ha codeeyeeno, kanaa ka dhiman iyo kanaa ka dhiman iyo waxaas iyo maa, laakiin inay doorasho dhacdo oo xilligeeda ay ku dhacdo waa inay noo noqotaa wax aan wada leenahay. Laakiin caqabadaheeda jiro waa inaysan sabab u noqon waxaas lagama heli karo iyo waxaas lama samayn karo iyo noocaasi inaysan sabab u noqon. Waa ka xumahay inaan